بسم الله وكفى السلام الله عليكم مدن يال مروين دعالدة أدونك ميل والبو أد كجوكتان أد إنغا داوان إسان كسو دوادة ورباهين تا SMC مدحوينها جمهورية دا فدرال كصومالية مدن حسن الشيخ محمود مرايكن كأيا كودة جن مالية أيا الله يستا أدون غارة يسدح بقول أو مليون أو دولار أو ميل أي مرتي للاقي هاي الدولة دا صوماليا مشاريع لوسي مشاريع داسو اي كميد اهايين سيدة كالونكا اي وحيابا فرابادان او تياتر كالوغسو بندقي جري مددي سندك او جوغا حلكا صفيركا عصوب اي مرايكنكا وحان رجينا يا مدحوينا صوماليا شرايتو لووي كلمين او حسن الشيخ محمود ولو ييري ييريتان كاسي محار دح مراي محانا معنيه لوغو ييري دادكو اي اوغادان واي مدحوينا صوماليا مدسد دح مالموت يسدح بين انت بضن تليفون كيسي وودن سناء اسلام مركزنا بروتوكول كيسي ضد ان اهين ان اي اقلان وودي وصير كماليات دولة فدرالك الصوماليات وهدد شره ننك الدطورك اه ايا الله ياري وحلوغا ياري حالاني وحلوغو يري سدح بقول او مليون او دولار با لحربا دولة دي نماش اي مريسي waxaan ma ogi buu yiri in dhuhu taagtaagay waxa jira dad ajnabi ah oo la shaqeynaya wasiirka maaliyadda maadaama Soomaaliya la caawiyo deyn cafinna ay ku raad joogtay ilaa iyo dawladdi farmaajo systemka maaliyadda sidaas buu u shaqeynayay beele ayaa aad nooga og markii kadib waxa lagu yiri saaxiib hadii lacag aadan meel ku ogeyn bal mashruuci kaluunka isaguna receipt-kiisa nokeen هذا داد اجنبي انا ماشي جوغا رسيد كيبو كاني ورقدي ماركي سوحانا كو قران ماشا ان لعق لقلب حي ماركي سي تصدح لان بقول او مليون كميت كايد لعقتنا او لب حي اما اي لب حدي دولة دا فدرالك الصوماليات مدح تويدا وهاتن فرديو مدح ويني حسن الشيخ محمود وليبا نينكا كحيجين كأه مدح تويدا أجاسما مدح تويدا ما هني أجاسما كحيجين كمدح تويدا نين لي راد محمد أمين إن أولب حي سداسا ورقدة كقرن حالنا أي أركان باش اللي حاد ماركي سوسير كمال يدنا وجي ورقداس مدح تويدا صومالي وح أجاسما كأه حسين الشيخ محمود أما السنتر حسين الشيخ محمود وإساقو قلنا شيء قومية ميلان وحانا كحيجين كأه نين لي رادة محمد أمين أو أولا شيء عيسى رتي هرتي أبقال أو أدواء يوسف راقي تلياه عيدة مضى فدرالك الصوماليات إي حوقة كجو فهو سيئة أدبا حساب تمرك إماشا مرايسو وحسن الشيخ محمود وسير كي سيمالي يده إن دها أمريكا سيئي مركي أقدم بيسي لي رساحيب كاللونكا حساب تيسي حتى نطوسي oo geeyay lacagtaas inay madaxtooyada ku maqnaato ay cadaatay ayay ku timaaday in madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud maalintii shalay ahayd safaaradda Mareykanka ay ku leedahay magaalada Muqdisho dalkeena Soomaaliya ay wacdo hadaan been sheegayno been baa sheegaysan dhaha madaxweynaha Soomaaliya maalintii shalay ahayd ee hadda ilaan khamiis baan galeynaa ama khamiis weeye maalintii shalay arbacada ahayd حالاً ما تجي مسمى أوسن تجين إسقو معني مالمهان موقيس لوايي مالمهان أدن مود بو كجري دباتا هيستي مركا إسكو صوت الدوب مدحوينها الصومالي وحالو يري مانتي أدير وحان كاربنا سدح بقول أو مليون أو دولار وحان يري سفير كعصب مرايكا كهد أو صومك عابي لعك تاسي أدي أمالكو شيق ويددنا أقو دين عفينتا ayaan ku dareynaa yani deynkii Soomaaliya lagu lahaa oo hadda macnihi aad lahayd deyn cafin baan doonaynaa in laga cafiyo ya jinkii ood qaadi waayay ood kale loogu daray bay noqon waana ka fiirsan doonaa musuqmaasuqa qaheerka uu gaarsiisan yahayna waana tustay sidaasi ayay ku tiri safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho sida sirdoonka warbaahinta SMC uu xaqiijinayo
madaxweynaha waxaan u malaynayaa ma faraxsanaa xataa sawirkiisii ama body language-ka beryahan oo dhanna mood buu ku jiray dhan walbana waa uu ka dhibaataysan yahay turkigu waa uu ku soo dhibaatooday mooshinaha yaalla isagii aadan madoobe goroday isgeliyeen maamul goboleedyadu waxaa weeye in xasan la riday go'aansadeen isagii ra-iisul wasaarihiisu way dhiiqaysan yihiin saaxiibadiisaa ka hor yimaaday maaliyad lama haayo ciidamadii way godoodeen jidadkiibay goosteen oo waxaa weeye qadar lacag waa uu ka soo waayey lacagtii awal uu ku ballan qaaday in ciidamada 500 la siinayana gacan laguma haayo imaaraadkii waa uu booday cuntadii baa la la-yahay saasoy tahayna odaygu uu qasban yahay mailan oo hadda dhulkeeda xoraysanaysa ka hortag baa la yidhi lafta gareen ha la tuuro dagaal ha la huriyo shiraar hadda waxaa jira villada xalay oo dhan lagu shiraayey oo ma arkaysa sidii lafta gareen looga tuuri lahaa meesha marka si kastoo ay ahaataba ma arkaysa madaxweynaha soomaaliya shalay toole kulankii safiirka cusub ee dalka maraykanka loosoo magacaabay macnihii safiirka cusub ee maraykanka dalka soomaaliya loosoo magacaabay sidaasi ayay ku wada hadleen jawaabna waa uu dhiibi waayey muud buu galay waxaan rabaa inaan macnihii idinla wadaago aan idinla wadaagno war sirdoon oo sir ah oo laakiin aan rabno inaan meeshaan idinkaga akhrino kolley afka ingiriiska waa naga badisaan annaga jaahiliin baan nahay soomaalidu waxaa weeye indhakugaraadley u badan tahay ituso itaabsii bay taqaanaa waxaan rabaa in jumladaha aan dul istaag ku samayno si xaaladda meesha ay marayso xasan sheekh maxamuud culayska kaloo haystana aad u dareentaan qormadan waxay leedahay the u s african command will continue the suspension of air strikes in somalia until the appointment of a new director for somali national intelligence and security agency nisa taliska qaaradda afrika maraykanka uu leeyahay waa uu hakin doonaa ama uu joojin doonaa duqaynta hawada uu ka wado macnihii shabaabka uu ka duqaynayo hawada inta agaasimo cusub looga soo magacaabayo hay-adda sirdoonka qaranka federaalka soomaaliyeed waayo qormadu waxay leedahay u s african command has expressed concerns about the links between somali intelligence chief and militant groups yacni taliska maraykanka ee qaaradda afrika militariga macnihii waa uu sheegtay ama waa uu qayaxay sida ay u qusayso yacni taliyaha haatan jooga sirdoonka soomaaliya haysta ama nabad sugidda iyo al-shabaab xiriirka ka dhexeeya and has emphasized militant groups isla markaana taliyahaasi wuxuu xoojiyaa uu garab siiyaa qolyaha argagixisada ah of having reliable and trustworth partner in the fight against al-shabaab in somalia inta laga helaayo macnihii taliye sirdoon la aamini karo si buuxda dagaalka lagula jiro ururka al-shabaabna ay ka daacad tahay la arki karo ilaa aan helno wax duqeyna ma samaynayn oo ma caawinayna dowladda soomaaliya the suspension of air strikes may therefore be viewed as way to pressure the somali government to take action against officials suspected of having ties with al-shabaab dowladda maraykanku duqeynta sababtay u joojinaysa waxaa weeye sababtay u hakinaysa waxaa weeye in ay cadaadis ku saarayso dowladda federaalka soomaaliyeed in ay bannaanka soo dhigto saraakiisha iyo madaxda xiriirka la leh ee la shaqeeya ururka al-shabaab and to ensure that the country's security apparatus is free from infiltration by militant groups iyo inta amniga dalka qalabkiisi military uu hubanti yahay in aan faragelin aanay ku samaynin qoliyaha xagjarka ah the u s african command has stated taliska maraykanka ee qaaradda afrika wuxuu carabaabay that it will resume in duqeynta macnihii
in ay dib u soo celin doonaan Iris Trucks once a new NISA director has been appointed. Isla markii taliye cusub oo NISA ah la aamini karo la magacaabo isla markii la magacaabo oo ninkan hadda jooga mahad salaad oo shabaab inuu la shaqeey looga shaqsay meesha uu ka baxa isla markii la magacaabo waxa way duqeynti al shabaab dib baan u bilaabi doonaa dawladda Soomaaliya iyo military-ga ciidanka Soomaaliyana waan taageereynaa warbixintan waa warbixin maarkayse sirdoon duuleysa oo maarkayse aan idin la wadaagnay lacag laan idin kugu timaaday marka walaalayaal warbixintan waxay xoojinaysaa warbixintan idin siinaynay mahad salaad oo toddobaad la la'yahay in lagu tuhmayo in uu maarkayse macnihi Mareykanka ama CIA-da ay ku dhagan tahay laguna haysto hub inuu siiyay al-shabaab inuu la shaqeeyo u fududeeyo iyadoo kiisas hore oo Faad Yasiin taliyihii hore ee NISA uu ku eedeeyayna maarkay sida dilkii ikraan tahliil iyo inuu shabaab la shaqeeyo la hor dhigay sida sirdoonku u cadeynayo uu cadeystay laakiin kuntaynaradii ugu dambeeyay cidda iska leh iyo hubkaasi meesha uu geeyey iyo qaraxyadaasi iyo hubkaasi iyo qaraxyada meeshay ka yimaadeen in uu sheego loogu dhagan yahay ilaa hadda berri baa la soo dayn karaa waa la haysan karaa hawl ii taalamaha laakiin warbixinta inaan idinla wadaagno shaqadeen waa sidaasi marka madaxweynaha Soomaaliya meel walba way ka soo xirantay madax xanuun baa haya ayuu madagayba cabayaa Mareykankana safiirka cusub isagoo caraysan uu u yimaaday wuxuu yiri saaxiib 300 milyan meel ku sheeg oo dowladdaada gacanta loo geliyo mashaariicdii tiyaatarka iyo meel walba ku soo bandhigaysa kalluunka ay ka mid tahay kalluumaysiga xisaabta meeshaasay joogtaa sanad kadib haddii la dhiiqoodayna adigaa ii sheegaya waa la dhiiqoodaa leedahay haddaan la dhiiqoonna lama dhiiqoon baad leedahay dardaarankeena waxa weeye camalkana ilaahay dartiisa u qabo maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebbe uu arkayaa sahaydana badso safarku waa uu dheeriya xamuulkan iska yaree kaabada la fuuli doona mid adag weeyaan walaalayaal naftan la isu dhiibayo la isma siine dembiyadeen hore ee kuwa dambe allah dhaafo soomaaliya allah guuleeyo muslimiinta allah guuleeyo bini aadamko dhanna dhammaanteena jannada allah na geeyo firdowsa
بالبالي بكرة ورمى أينا وقالي أحسن فردير مية براوي فلوس بعدين ترى بالبالي بكرة ورمى أينا وقالي أحسن فردير مية براوي فلوس بعدين ترى يا ولد انت ولد بلداننا بنات كثير بلداننا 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 يا ولد انت ولد بلداننا بنات كثير بلداننا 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 الدجاج بلد بوقبوق بخرة باع عن ناس بعوق بذا الدجاج بلد بوقبوق بخرة باع عن ناس بعوق